ana wanaagsan xarista tooska ah la socotay meel kasta oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warbixinada xogaha dunida iyo diblomaasiyadda caalamka ee degal kasta. Xogtani waxaad ku dhageysan doontaan gabdha Soomaaliyeed oo marka la rikoor ka dhigaya doorashada Mareykanka iyo Soomaalida oo laga yaaban yahay firfircoonidooda oo ay ku gadisan yihiin bulshada kale ee isugulootiga ah, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed dadaalka ay samaynayaan dhacda hadalay ka abuurtay baraha bulshada oo aan Soomaaliyeed oo Soomaali kale ay ku cunsuriyeeyeen guurkiisa dalka Jarmalka oo sababay dhaawac iyo isku dhacyo, iyo gabadha la dhalatay gabadhii dhawaan lagu dilay magaalada Jigjiga oo la sheegay inay ku jirto xaalad caafimaad darro oo aad u daran oo murugale, iyadoo laba jeer laga jaray lugteeda kadib dhaawacii kasoo gaadhay rasaastii ay ku goriyootay walaasheed Allaah naxariistay garoonka Jigjiga. Dhammaan macluumaadkani iyo falanqayn kale oo ka sii xiiso badan waxaa si toos ah noola falanqayn doonaa Maxamed Cawaale oo ku sugan hadda Mareykanka. Maxamed Cawaale, aad baan ku faraxsanahay mar kale inaan kulanno. Ku soo dhow falanqaynta xogaha dunida. Bismillaahi Raxmaan Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Shiine waan dhowahay. Dadku waxay isha ku hayaan doorashada Mareykanka oo ay ku tartamayaan dimuqraadiyiinta iyo jamhuuriga. Qoraal kooban oo aad ku qortay Twitterkaaga waxaan arkay adoo sheegay inaysan waxba ku kala duganayn. Maxay ku kala dooranayaan dadku labada xisbiyadaas waxba ku kala duganayn oo Soomaalidu weliba ay ugu badan yihiin dhegta muraadiinta? Waa su'aal fiican. Waxaan horta qoraalka aan ugu qoray anu qof baanka dalkan ku cusubnay, hadda qof muddo dheer ku nool baanay, talabaadna siyaasiyiin badan la soo shaqeeyey, khaasiyan waxaan ka bilaabay Detroit 1992 campaign la sameeyey xagga magaalada Denver, xitaa mayorkiisa council madaxweynaha city council, xitaa xildhibaan idilo federaal ka soo baxay sida Ilaahay Umar oo Ilaahay imi ka soo baxday Dayana Dikeed leela baqtiga ugu horeeyay marka ay qarareysay. Waana demokraat sidaan dadka Soomaalida kale ay aaminsanayeen inay wax ka gadisan yihiin, laakiin siyaasadoodu wax bedela. Waxaa laga yaabaa shaqsi ahaan inay Republicanka ay ka cusriin yar yihiin amba maaragtay ay shaqsiyaad liberal ay yihiin, waxayse ku kala gadisnayn. Horta Mareykanka say dadku moodaan maaha, marka baarlamaanka la isugu tago iyagu waxba ma maamulaan. Waxaa maamula dalkan waxaa jira liman iyo rag la yidhaaha lobby. Aniga indhaha waxa ii furay oo ku keenay inaan idhaahdo waa sunkaaga kale, waa sun kala dooray ka dhigatay weyna. Inkastoo aan ku dhahdo maanta soo codeeyey oon demokraad u codeeyey, laakiin waxa iga keenay sun kala dooro meeshari sunkii ku diri lahaa kala dooro ku kugu dilaya degdeg iyo sun kugu dilaya aad ku bukoonaysa ilaa muddo. Anu waxaa qabaa demokraadku waa sin muddo aad maaragtay ku baktiyeysay. Horta munaafiqiin ba u badan yihiin. Talabaad marka ay haddaa ka hadalo federaalka imika Ilaahay Umar ay iyaduna ay fadhido iyagoo xitaa majority ka ah u fiirso demokraadku markii ugu horreysayna maaha ay majority ay noqdeen, iyagoo majority ku ah haddana mar walba arrimaha quseeya dadka muslimka Republicanka lamid bay yihiin. Weliba cadaanku waxay isugu yeeraan kolka conservative democrat bay isugu yeeraan, isugu waxaan idhaahdo. Maxaa yeelay demokraatku waa jijirolayaal, waxay u badan yihiin nimankani Republicanka midaan ku ixtiraamo. Anagu madag waa nacamlahay, ma muslim waa nacamlahay haday yidhaahdeen, iyagu adiga isku kaa nacaneyn maayaan dad muslimka ama dadka madowga, iyagu cadaankooga xoog saarayaan. Waxay aaminsan yihiinna way sameeyaan. Laakiin dadka dilay dadka Mareykanka xitaa cadaankoogaba muslim ahaadaan amba haday minority-ga kala ahaadaan waa demokraatka. Demokraatkana maxaa u waca sidaan soo sheegay meemka qofka baarlamaanka booqda, xitaa uma baahnimka Soomaalida Minnesota degan, caasimadu waa St Paul, magaalada St Paul ee Minneapolis ku nabad. Hadday tagaan baarlamaanka soo fiiriyaan
مارمه او ضد اي جبتو واحد يعني ساد دبت اي قدها يكون عضينا يان حلوانه دبت واحد بوحا ضد بدل ورقضوا برلو ولبا سود ولا في تأيي خدديو وحق القرية تلفون هايس واللو بمليلا كواس وحي كسعودان كوا ضدك النلوشو دو كوات كايا كمبرية دمارت غاسك اي غاسي شرال غاسك اللو قاليايا وحي كسعودان كمبرية دراشيكا صور سارة أمبا بيرليدا وحي كسعودان انشروسي دا دكترادا waxay ka socda kuwaas ba lacagta meel galiya ay ku arrayaan xidibaanada imika san markan imika meter gala fikran joogdo 288 milyan yey kambaniyadu ay loobigaasi ay matalaan bixiyeen marka xidibaanka u codeeya shacabka dantooda marka dab ma soo noqdo federal kuro wasida sida daraadeed ba inta badiya adoo iga raaliya dhegeystayaasheena haddaan ku reegay iga raalaadaan waxaan doonayaa dadka inaan u macneeyo dad ba weli fahansanayn anigu waa soo taabtay very active ba ka dadka ay garanayeen magaalada Denver degan degnaa waqtiyada sagaashanada iyo tuuta way garanayeen very active ba kuwa qaar baaba iga raashanay toole warbaxa kugu dhacay waydii hore activate imka activated because da waxaan arkay demokraatka inta badiya waa sax baxaad lagu leysay kala weey marka cadtahay waa ku faraxa marka waxay ka dhigi midna waxay qarsadaan cunsuriyadooda iyo waxay damacsan yihiin qaarna jamhuurigu soo bandhigaan jamhuurigu waxba qarsaan horta qofka yiraahda cadaalka demokraatku iyagu racist maaha waxba adduunka waxba rabboomaayo waqofka waxa lagu gartaa shakhsiyadiisa markuu kaameraaga uu ka dheer yahay markuu kaameraa lagu hayo inuu sheekha dhigay demokraat badan baa lagu hayaa iyagoo u haysan inuu kaameraa lagu hayo oo bidowga cufriyeynaya oo ay tabcishada u tahay Los Angeles naag idinoo hadda waa laatino yar ilmo yar daayeer ku tilmaa ilmo yar umada daayeer ugu wacaysay yaa laga duubay marka horad xagga cusriyadda way ka sameeyeen marka la jecel waxa laakiin waxa ka hadlaya wax qabadka xagga immigrantka bardad dadka danyarto qabe caafimaadka dhakhtarada maaragtay dadka soomaalidu iyo dadka kale muslimku waxa weeyaan cusrinimada muslimnimada dadka lagu cusrinayo masaajidda idinka halista la gelinayo booliska ku laynaya baaratay dareeqada badigu ku dilay imika Soomaalida oo dhalinyarta uu ku dilay iyaguna ciidamadoodii baa lamid noqdeen waxa soo dhalay Amerika waligiiba uu jiray haddii dimuqraadku daacadii maxay u bedelay because ma bedeli kareen waxa u bedeli kareen marka loo codeeyo ay baaraba ka tagaan iyagu ma wax ma taliyaan loobiga baxa kuba hadda gabadh Soomaali oo waxa lagu ramayaa Seyid Maxamed Lahow inay ka soo baxday Minneapolis taas macnaheedu maxay tahay horta gabadha dhalinyar ee Zainab sanadka Minnesota sanadka ilaa gobol walba Mareykanka ku dowlad oo maamul goboleed leeyahay sida Soomaalidu ay u taqaano iyay gobol walba leeyihiin iyaduna waxay leeyihiin aqalka hoose iyo aqalka sanadka marka iyadu waxay heshay Zainab waa gobolka Minnesota sanadkeegi waa waliba gabadh dhalinyara shiri libaatay jir araab aada ugu farxay ba daadeedu soddoba magaarib waxaa taa keentayna ay inay ku daydaan dhalinyarta kale ee Soomaalidu waxay ka shaqayn jirtay ay la shaqaynaysay sidii kansalada iyo active ay ka ahayd sidaa daraaddeed ba ay taa keentay in si degdeg ah oo daayar ay fahanto habkii iyo sidii loo shaqeeyey marka maasha allah horta aad baan taa ugu farxay waa dhalinyar waa gabadhii ugu horeysay madoobay ku leeyihiin Minnesota baarati ka soo baxday sanadkii ee gobolka waana shan iyo labaatan jir waana gabadh soomaaliyeeda maasha allah horta taa waa ku hambalyeeraya laakiin dimuqraadka haddaa wax ku daro dadka qaarkood ay inay isla fahmno abayagura fahmaan aan jecalay waxa weeye horta xisbigan ololeeya
gobolodku inay iskuulsadaan waa iyaga oo dee dad islaalo ilaahay ka cabsi leh inay waxa ay taageeraan waa laga fiican yahay waxa kale ay taageeraan abortionka in la maaragtay hablaha yar iska suurdaan waxa waxay oo dhan iyaga ku kalifaya waxa u codeeya gobolodka xoog leh oo codeeya marka dimuqraadku waxaan u leeyahay waa munaafiqiin iyagu meesha cod ka helaan oo codka horaan oo dhan way raacaan iminka masalan abortionkan waxaa raba bill gates oo kaliyaba meel geliya iyo genesis ba leenaa kuwa waxay aaminsan yihiin taranka dadka weliba marteen cadaan ahayn in la yareeyo sidaa daraaddeed wada republikaanku cadaankoogiibaa daba u badan yihiin marka waxay iyagu diidayaan inay hablayaan cadaa ay kasoo ridaan ma dhalaan inta badi iyagu qodoludkii bayna usii badan yihiin waxay tarankoogu marka tarankoogii baa yaraanaya sidaa daraaddeed rebikaagu u taageeraan in ay diidan yihiin oo arborshikii laba noocayba ta kale een doonaya inaan u sheego marka maxaa sidee la yeeli karaa haddaba soomaalida iminkan hablahan iminka cararaya haddii waayaan dhaqaalo lagu taageero kuwa baa lacagta siinaya dee sida iminka ilaan cumarba ayaga maaragtay ay la banaanbaxaysay bicoos lacag ba uga baataya cod sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in dee dadku ay iyagu maalgeliyaan iyagu ay maalgeliyaan ragga annaga unbaa ku joognay intaa oo dhan ragga unbaa madaxa kaga jooge oo xitaa hadday reerka laga soo bilaabo xitaa wiilasha waxaa la baro leenaa hablaha la barini laakiin hadday habluu wax bartaan aad bayna uga furfurcon yihiin waayo ragga waxaan u badannahay fulaan u badannahay iminka xitaa dhukiina xitaa waxaana noo axmaarku xitaa noogu taliyo wadanadii kale maaragtay dictatorku u haysto soomaalida meesha ku nool yihiin waa rag soomaaliya waxaa dhibtaa wada qurbaha waad arkaysaa inay naga furfurco yihiin aad baa lagu faraxsan taas waxay ku tusaysaa shaqsi ee dadkani soomaalida la yidhaahdo waxay yihiin iminka qoomiyado badan baa naga soo horreeyey iminka qoomiyadaha carabta qoomiyadaha maaragtay axmaarka etoobiyaanku way lagaga soo horreeyey wadanka waxaa jira gobollo ay ku badan yihiin iminka washington dc oo kale iyo virginia iyo haddana ma arkaysid iyagoo firfircoonida leh way yaaban yihiin horta yaaradi maraykanka way yaaban yihiin soomaalida deg deg baa loo barta haddana soomaalidu waa dadka ugu horreeye ee muslina oo shareeranaya haweenkoogana cabsanayn iyagoo shareeran muddada maray laakiin carabta lagu nimida dhukan iyo masalka kale way baqi jireen naagooga inta maqaawanaayeen marka horta waxaa lagu farxo taas ee waxaan ka hadlayaa wax qabadka demokraadka idinay la soo baxaan baa kuleh ay iyagu ay ka mid yihiin aanbaan u wala codayno wax faa'idalo intale wax ma sameeyaan iminkadan xitaa waa demokraad baa haystay baarlamanka oo ugu badaa madaxweynuhu joe biden ukraine billions of dollars la siinaya gaaskiin waa nagu qaaleenay waxaanan danahooga ahayn bay iyo galeen oo rashi iyo balaayin iyo waxa iyo u daraynayaan kambaniyada hubka sameeya iyo gaaska kambaniyada gaaska leh waa lobiga kuu sheegayo kuwaasaa maamula maaragtay xildhibaanada waayo hadduu wuxuu waxay rabaan hadday sameyn waayaan kuwa la cararayay baanta dambe la tartamaya yaa lacag xoogna la siinaya amerikana lacag haddaad haysanin si aad ku gaadhid xaggaa iminka xitaa inaad u fiirsatid mooye isbedelka ku dhacay ilhaan cumar inay maaragtay u ololayso qoomaluudka because lacag bay siinaya iyagu ay ku cararto codna way siinayaan soomaalida qura kuma filo marka waxay bedelayaanba xitaa dhaqankaaga habdhaqankaaga waxaa la bedelaa diintaadii waxaana jeclayn baa samaynaya waata iyadu la xarigoonaysa maaratay qoomaluudka markay banaanbaxaya la banaanbaxda maxaa ku kalifaya waa la isweydiiya aad iyo aad aad iyo aad markana aada bamaadsan tahay cawaale waxaa kaba jeclahay inaan ku weydiiyo sheeko baraha bulshada aada ku faaftay oo runtii qaar ka mida bulshada ay kasoo horjeesteen nin la sheegay in cunsurinimo gabar soomaaliyeed oo guursaday isla dad soomaali ah ay ku cunsuriyeeyeen jarmalka oo maxaa keenay waqtigani oo soomaalidu meel kasta ay galeen in weli iyagoo isku cunsuriyeynayaan guurka dhexdooda ah yaqaanu waa arrinkaasi waan arkay waxaan ka arkay tiktaga
يوتيوب كو دح سودا وحاسه اي تابتي نيكا ملي اسغو وره بار اركي فيديو تيك تاك له مانتا ديار وحانو انان غلو حبسي رغي واد واد سعودي بولي واد برا لبا ني باسو ورتي انان كاس وا انان مديبارا سودا لو الى يشاغي كبد ريوقويا او اغريس كدغن او حتى روايتها مثلت يسيب بالها او الى يو الى رغني وحي كو ارغنيان كو عسرين مديبا باتاي وحال يابي وقتي مانتا انا لا يابرا حدباكي سوماني لا تسو بحبك عيش بحوها هناك حدباكي قبدي سلنا اي قارك لا يبا الحلال كو بقبو حتى روح لا يابي سا رقا السداني قبلي اللي يولدان قارا عدارا او قارو دين اسلام ايسا بايسكا هستو اسكران نول رق بدو بايسكران نول كوا كمح لا يكوا من دوتار ما عسرين هنا كبرت صوباليض وواحد يلتج تيك تاك كب حلو لا قبل يدلو وين بدء بدء إلى النورين ما في إيمان إثراتي إيمان لوري ديفيد بوي لوري يا أمانة يصير نو أمانة ديفيد بوي ما ها قوملوت بينه إذا قبل شيء قبل قبل يروح صوباليض يا تسيسوك تربانة قاعد واحد كسر نو شكله صح marka dadka soomaalida munaafaqadani oo ilaahay laga tagay ee la iska leeyay waxna dilay waa taa ta ee nikani waa soomaali waa nin muslima maxuu loogu cusheeyay gabadheeda ma geedid iyo oo lagu ciinaya qofkii sidoo disan ee shakadan wuxuu ku sheegayaa inay tahay wax khaldan oo og yahay in uu cusureeyo qof soomaali ah oo guur lagu cusureeyo oo mid ahaan iyo diin ahaan waxba uga duwanayn dadka kale haddana sheekadani waa mid si socdo ah waxa laga qaban karin salkeed maxay tahay waxa heerka gaarsiin waa murafaqaydena waxa sawleh waa waxa xusuustaa magaalada Denver waxa u tarjumaan reer Soomaaliyo la keenay yaa la yeeray meel shelter oo la dejiyo yaa la geeyay u tarjumaaray islaam Soomaaliyeed ah ka mid ay loobo gabadheedu barka oo gabadh isku weynaad uu ilaa beelaha sodon u dhow wiil cadaan oo beelaha ay beeshi ka shaqeynayo u tarjumaaray dabacar carareys marka sheekha la dhex martay islaantii qoladaatay qoladaatay iga tiray ay ugu celcelisaana waxaa ma rabin inaan galo ma dhibaad baan aan ka heli islaantii waxay is bedelay ba wajigeegii marka waxaa ka heli gabadhaada ninka iyo arigoo ma dhibaad midkeed uu aad ugu gasi lahay oon baan ugu baan gabay iskeyday tiray aan oo gaalku way muslimiin gaalka u dhisi laabay tiray marka wax weyn ba adiga ay taasi ay tustay dadka Soomaalidu waa dad aad u munaafaqad badan waxa la dilay xagga la dhigay waa taa adduunka Soomaaliya iyo riijkeena tagi afrikada xitaa maamuli kari laynaadan ilaahay oo aan wax ku soo noqon munaafaqada iska deyn way gaalkii waa la rabaa قاربا كوردي بكابا حشوريا ولاشي قال بعد ما اسكايستا قال باقا بو كوردي استغفر الله سوق بعضون مفلنعين قال للبضو باقا بالو كوردي هذا مسلم بما هذا روح الدين اللي قبرنا وراشا كورنا هذا دولي للمدبارة هذا سلاحي اسمك واكا ساد إلكا سالور يري gabadha haasiis boys barnig kaasi barbad kaasa loo galay arka waqtiga maanta aan joogno ilaahay ma laga cabsanayn dariiqana dadkii jahay baheerka gaarsi ma leh kara meel xun gaarsi arinta dadkii shaqarni abalada qarni koor waxay sameeyeen hadduu qaldaraa ila waqtiga jahiliya la yiraahdo inta islaaku waqtigii jahiliyada islaaku urtid la sameeyay bay la sameeyo ba haddii waxaan uu ilaahay ka soo horjeedo cusriyadani ay xun tahay waa in la joojiyo adiga hablaan dhalay xitaa nin madow muslina ama nin cado muslina hadduu gabdhahayga soo dadiyo nilan maartiba dhibaan soomaali ka soomaaliga ba ii dhow aniga bikaas ubadkay dhalaan waxa laga yar inta badi u fiirso soomaalida xitaa annaga ubadada aan dhallo af soomaaligaba yaqaaniin annagu markaas tagno qarri ka dambe waxa laga yaababa inay odhan doonaan
شعيال كنا نوكنا داد أريتين أووغي بهجري كورونيا المارتي إيتوبي كي مدى بحاجة كي مدى أووغي بكورونيا المعيدة يا مسلم هنجري أنا مسلمي إيبو كوري محاك بسوكو ستادار كيسا أي محاك هنجري دادكي كل كا النقو قليب كدر أمد كينا أن أفكينا بري وينو أن دين تبري وينو هل دو تولد مقع عمبا هريبا وإن من لغسور هرتا هرتا وإن كبل عبار هرتا ما اللي بقى كتيبا اللي جاريبا صوبار دارو حكا تبي عذر كاس عطايب كا انت هيدا ريد جبوتي حتى صوغ الشبع هذا كيف يكون ريد جبوتيو ما لا نيرا عمي بيكوز وحي كاركين صوبار دا كري كاركين دخك المجر أنا قبلين أنا قل إن نن عربة ليرا لنا لكن بيكو حركة عروبة لا نيرا يعني لا قاب محي وحر محي كريات وحر ما لقو كرا سر يا مركا كاورتا لقب بلابو إن الأدل أقضوا حنين الجاهلية هاي قفك بالآذن كأدكو أيك هذا اللي كأديك الله قاب كله أبلاندير بحيك إسلا مركا قال كوحو أركيا إنو كوحو سيسا قميا واجعلي يرالو أركيا وإن ميلك جسو جيستا فأشعر أروا حركة وإن ميلك جسو جيستا ولو مدر سيدة عدو إن جوابان وإن بوشدة كلا سيدة عدو جوابان أردن لقصو رجيستو لا عبايو لا تصوح عن إنو جهلية لكن هذا قف البيرة والله إذا قلب حاسوا كحما إلا سبيب ما نو تتكدو إلا كرنيك إلا الكبارة عقدة برادت رجي مديوك القرية لقوله دكتور با على كبتر با لقوه قالوا دكتور با لو العرب إلا با قرر وحكو سوقين مان أمس يقدمنا إتوبيا وحلقو رميا كوردي صوماليات ولايش الدلي ku dhaawacantay dhibaatooyinka ka dhacay garoonka diirada ee Jigjiga in wali xaaladoodu halis tahay oo ay ku sugan tahay Itoobiya xaaladdu ugu dambeeyay waa hadder bar arkay akhwaad daba galay waa qaar badan oo xitaa muqaalo badan oo xitaa ka hadlayaan ayaga waxa laakiin muqaal kan arkay afriir ka qaaday waxa weeye gabadha marxintii la dilay Allah yarhamu walaashid dhaawac bay ahayd وأكيد إنه شيء هو دكتور أديسابا لقيه دكتور كي أديسابا لقيه هرتا قبل واحد أو قبل ما رت مراكي كقول كاتب دو قبل ما أحد بعدين اللي تليبا يلا إيربور كقولي تيجي كسر دوين سالي مركي قبل ده وقاعد الدكتور كا لقيه أديسابا واي جولة مراكي كا بس سفارة دورك لو ويشي ويشي قبل ده لو لو قال ديك ديك ما كل ده عيب لقولي قبل دي lugta oo lagu gooyin baa laga yiri waa la gooyay infection baa bilaabay haddii kale lagu odho lugta oo dhan buu ku baahay bay ka yiraahdeen dhakhtaradii lug bay lugtii bay gooyeen haddana way ku soo noqdeen bay ku leeyihiin ilaa meesha ay taftu lugtu ay ka bilaabatay ka gooyeen haddana haddana infection baa gabadha ku dhacay waxay ku jirtaa bay ilaahay kooma markaabay reerkoogii soo arreen dowladdii ilaac jiray way yiraahdeen ka yiraahdeen gabadha dhoofiye dhakhtaradi waxay ilaah dhoofiye waa dhoofinaynaa waxayna lacagtu waxayna noqotay boqol kulood dollar marka naga caawiyay dhinaca dowladdiisii wari wasiirkiisa finance wuxuu ku leeyahay toddobaadka ku wax ka badal nima helay toddobaadka kulood dollar wax ka badal ma hayno okay bay yiraahdeen oo wasiirkii haddana finance ka ee Ethiopia Ahmed Shidaleyna oo wariyuhu wuxuu lahaa uu imanayo oo soo booqanay yay isagina yiraahdeen adiguna maxaad nagu daraysaa may dowladda Itoobiya toddobaadka ka kulban awoodi karnaa maxay ka dhigantay waxaas waxay ka yiraahdeen kilalka sharaa toddobaadka ku biiray inagu adigu dowlad bay iskuid baarnahay toddobaadka ka kul ay iyagu ay liishadeen uma wala awoodi karnaa marka 103 ka kulay kale ayaa baxday oo waa safaarad aday gabadhu America citizen aday tahay way baasaboor Mareykan haysato waa safaarad Mareykanka loola xiriiri waaye waxaa laga yaabaa in iyagu dowladdu ay sii bixiso oo hadhow toolan iyaga celiya leeyda hadhow bayna loo celi karaa toolo oo riyabe marka waxay sugayaan in lacag ka sugayaa balaha gabadhan maartay ee teedii ay ku noqotay rabar koob ay ku jirtaa waxa kale oo cajiib ah Faisal Roble oo qoyaan waxa weeye xagga ka soo jeeda oo Los Angeles ku nool waa nin maartay adeeladii socod adeeyay xitaa oo Twitter ka xitaa ku nahay ku follow gareeyo
وحيالها وحيالها تدريسوا على ذيله صوبرد وياها كلاحة فضمة قبل مدو أفريكاني طيبة قروا وياها وريسيني شدوا يتون بوقال كارك يوتيوب وحو لها الله ونحرسي مرحومة دي جوارية حد مارا دهين مارين تيل الدين هرتين إنا عجر بس كل عام بهين وعرين سياسة دي حوق يسكون عام تبلغي يا با إنه إنا عجر ديدين يا بهين قبل ناسي وحي أكتاي وإنا يسولو قصب ديدين الله إلهي ونبي رأيه يضر الله ونبي رأيه وماتو قبل لما قور بلوك تكون قوية بلوكوليه ما هو ولا أضبط ما صدحي إذا كنت قلت بدون نفلق أنت أنا كلا نود قليل أضبط مضان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.